يوسف بيحي عبدي مدحوينها جمهورية سوماري لانو مدوين كيوغودين بيه سفر شقو قمغنا قبلة دبري او ماني تيشوري تسو قاري مقالة دبر بري حانوتا قبل كساحي ايام ماان تقريكي دنبي وحا وكرده حدقية قرون كوكوبادة عكتا اي مقالة دبر بري ايا حانوتا قبل كا مشاريع هرون مرنات وحانا مناسبة داسي لغا حدقية هايد كهالي مدحدة قبل كي يكدق مدى بربرا يا وزيرك وزارة دلنير عيارة سومالا بوس مير محمد وحانا هدلو دو دي كم بدها مسؤولين تي هذا الكي سكرة طبقاتي قدي سيقلوكي استاذيو محمد الله اما يانا بربرا ام بدن بان مدحوينة سوقين لي هذا الكما بدين ايو هذا الكما اكو سوكو بيا مدحوينة هدي قرون تاي هدي لامي تاي هدي بربرو تاي هدي ملبة تاي وضع كيسين مغيرة مرايتي مدحوينة هاتمريد السومالي لان مصبيح عبدي aan waxaan leenahay mar hadii maanta garoonkii dhalinyaradu inta badan ku taamaysay wasiirki barasaabki maayirki madaxweynihii cid ka maqan aan jirin waxaan leenahay waan soo dhaweeynaa mar hadu madaxweynuhu wax dheeraad waxa maanaya cid walba ka shaqeeyo cid walba ay dhaqaajato saar khayraad badan iyo arimo badan ba magaalada berbera ka socda madaxweynuhu waxaan jecel lahayn iyagana inaan soo dhaweyntooda iyo in ummadu nagu soo hirato oo nu gacmo furan ku soo dhaweyno green kana adarkayso wuxuu bulsho socday xisbiga kulmiye muddooyinkii hore iyo midaxilaadkaaga nimid marka la amadan madaxweyne waxaan aad iyo aad farxadnahay inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay oo insha Allah ta'ala lagu xasan doono hal kelmad maan oranayaa amadan madaxweyne gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda waxa markaatina ugu ah waa gobolka qulada shaah ku soo cabtay maqaayadihii marka waxa qulayna ku soo dhawow gobolka dimuqraadiyadda mar labaad mudane madaxweyne ee ku soo dhawow garoonkan ee maxaa ku dhacay rooga noo dhigayso waana tiyaan dhalinyaradu aan maxaa ku dhacay culayska nagu hayeen maanta mar hadii uu madaxweynaha idin joogo roogiina idin dhigay waa farxadii idin ku weynayd mudane madaxweyne rooga aynu maanta dhignay waa roogii ugu dambeeyay magaalada madaxeeda waaweyn ee gobolada ceyr gaab ah harsan ceyr gaaban waxa ugu harsantay technical garoonkeedii waa biyamareen noqday waxaanu ka wareejino waxba si aan igaan technical isra dhibay aniga wasiirka walaal guudii wasiirka maaliyad waan ka ballanay laakiin roogii weyna uu dul yaalay insha Allah biidnillaahi kariim waxaan mudan madaxweyne dooniya halkan uga mahadnaqo iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhammaan labada shaqeysay la wasiirkeeda ila jirankeeda waxaan aad ugu mahadnaqayaa nimanka sheekhna ay looga sheegay imkanay sidoo hino sheegiyay waa saddexda nin oo xogayaha iyo gudoomiyaha gobolka iyo mayorka xildhibaano waddanka jooga ciyaaraha uu suntan uu ka mid yahay Mubarak Bidi uu ka mid yahay Cali xildhibaankanu gabagabadii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasii ka hadlay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa oo saa looga shaqeeyay dhalinyarada waxa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intood ciyaarta waan in maayo inta ciyaarta way joogtaa kuwa gudarada fadhiyana soo kaxaysanaya kuwa qeyraya hawsha xatar bay saada kariga ahaato marka waajibkeed saaran waxa dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa ama tahriib ama warwar ama niyad jab ama qaad inaad kuwa doontaan oo waqtigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonka baynu u baahanahay aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa iyo waxaana ku taray ciyaaraha iyo dhalinyarada koritooda yaanu aad iyo aad mahadnaa ilaahay inuu barakeeyo midna waa soo jeedin lahaa garoonka iyo caafimaadka dhalinyarada qulada u baahna maamulka wanaagsan ee ammaanteena si ay ku shaqeeyaan ee waa inaa saacado kubadda iyo jimicsiga ay sameeyaan Xamse Jaamac Hussein Star TV Hargeysa.